السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود هذا ميل ولا شو تانا نقرأ سو عطان با. كسود هذا. أن هم يقولون أحسن دمانتي مسود هذا عوض ضد وأذكت هاي الله جس وقيب قلوا. دمانتي بون سلام ميل ولا يلا سو عطان با عو واحد كهل دونا. qodobka koobaad waxaan ku soo qaadan doonaa hadii la yiraahdo xurriyatul qawlka arinta xurriyatul qawlka oo guddeer ku dhacday guddeer oo aan laga soo saari karin bay ku dhacday ninkaas jooga meesha Muuse Handaraab umadii gambu ka sii maalinba nin dhalinyaro ah u ciyaartooy ayaa la xiray waxa la xiray oo xiran ciyaartoo u ciyaara in goodir kooxda goodir oo ahaa ciyaartoogii ugu ciyaarta wanaagsanaa ee waliba xagga difaaca uga ciyaara oo runtii ah nin aad u muxtarim ah oo la yiraahdo Asad Ismaaciil oo nin ka soo jeeda meesha Garxajisa oo in degan xaafada la yiraahdo in la yiraahdo Maxamed Wooge degan ninkaas ayaa xiran wax kale lagu ma haysto waxa qoraal wuxuu soo xigtay uu soo xigto qoraa qofku markuu wax soo xigto macnaheedu ma aha isaga qoray waxa wax qoray nin la yiraahdo ee maalin wax halkiisay qudbad ninka la yiraahdo qabiyo tire ayaa waxa uu yiri in madaxweynaha Muuse iyo madaxweynaha Hunada shirka Garxajisana waxa lagu soo dooran doonaa madaxweynaha in reer Hawdka intaas waxa yiri kelmada waxa yiri ninka la yiraahdo qabiyo tire ayaa yiri oo in barnaamijkaas uu duuban yahay waraysi laga qaadiyay oo TV ka qaadiyay ayuu ku sheegay qabiyo tira lama soo qabsan isagii looma tagin waxa yacni ninka la yiraahdo taliye uma aqaan taliye dulmuqoote maxamed fadal nuur iimaan maxamed ina fadal abdullahi fadal ayaan u jeedaa ninka la yiraahdo ee dulmuqoote ah ayaa wuxuu sameeyay askar buu diray inankii hala soo qabtay buu yiri inanka qoraalkiisu meeshu yaalla qoraalkiisu meeshu yaalla yari soo wax inanka qoraalkiisu facebookiisu soo dhigay kelmadda uu yiri waa kun wixii naabintaaba soo wacaya soo garacaya waxaan yaa naga kaxaysanayo isoo garaac waligaa anaan ku baahnayn baad soo garacayso ma waxaan kugu sameeyay wad arki doonta nadal iyo nadal ku dhacay iyo kaadi axmedow hawl baan ku yiri jiray kaadi life baan ku jiray haddii life baan ku jiray inaad isha kuway barnaamij kala sheer gareey dhamaantii sheer gareeya saan dulmigana dar uga hadalno ciyaalkii raaye kubad ciyaar ee la xiraya idinkuna halkana soo fadhidaan wallahi billahi caaw ninka arintaas si fiican uga qayb qaadan waaya meesha waan ka saaray been been iyo ruwaayad barateen iska shakay Asad waxa uu ku xiray inanka Asad la leeyahay wali cid ma waxa shay garmayno xildhibaanada horta meesha laga soo doorta war waxan mar dambeeyaan la soo saarin mar dambeeyaan xildhibaanadaas gacan loo taagin haddaan igu wax iga maqlaysaan xildhibaanada xaafadaasi iyo dadka meesha xaafadaasi waa dad dhintay oo bakhti weyn reeraha kala dhanba dhaama reeraha kala dhanba dhaama waa reer ay weyn reer baa uu yaa kula weyn ma aha dad ma aha dadkaas maalin walba inay yaro ciyaartooyo miskiina ayaa waxa la leeyahay waxa tiri qoraal baad soo xigatay oo qoraalka miisaga yiri miyaad doonatid ninka yiri qoraalka ina fadalow caruurtaada ayay ka go'antay arrintaas caruurtaada wallahi billahi ka go'antay inaan been ku sheegin anigu iska ma dhaarte caruurtaada ka go'antay waa maxay sababta dhalinyarada u soo qabanaysa kubad ciyaare ee u leedahay kelmadaas soo qortay inaad ka qoray dowtag qabiyo tira qoreyde qab soo qabo isaga waa ka baqanaysa miya caruurtaada ma ka xiraysa war meeshan wallahi waa la kala xishowayaa miya wallahi billahi tallaahi inaan la wada joogin waa aniga been inaan been ku dheeranayn la wada joogi maayo ee waxa weeye nimba ninka ku xoog weeye buu ayuu abaahiya wallahi waa la is abaahiya meesha abaahis baa ka socda meesha waxa weeye nin dhalinyaro sportsa oo hadal soo xigtay ayaa toddoba habeen kugu jira jeelka sida xoolaha ku haysta war maxaad ku haysataa ilmahan bal waxaad ku haysataa umada u sheeg wuxuu si leeyahay ninkani ilmahani facebooka lagama yaqaano lama garanayo looma doodayo war waa loo doodaya sheergareeda barnaamijka intiina meesha ku jirta i dhageysanaysaa sheergareed haddaad dad dulmiga diidantiintiin haddii kalena istubiriintiinna meesha nooga bax
get out, get out, all of you guys. وحوي أن ماشان كهل إن عدالة أنا أروح لنا عدالة عدالة. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان. محاكو حجة عدالة محاكو حجة. هلا شرقيه قاشميه نكاسة مواد من شرقيه كتورة بيجتك بيجتك كتورة وحنا ملاينا يعاوننا نكنيش غيرنا برملاينا. and وحوي عدالة در هذا الوحور أيوه خير الجار الله وقارسناه. والله بالله تالله إن فضلوا عروت هذا يكبو أنت عروت هذا هديك يكبو يويدو ولقى الله هني يويدين أنا وموسى هندرابون نقنا يسقى قبصنا هنا هذيك أنا كان حري فرحة كقاد يبقى قاد مغلس السماء فرحة كقاد نكاب بالبريسود دين وهذا وقاس موسى يصوت ريه بالباي صوت مسعون يسوع مسعون يسوع حس عميس الناس وياك مس لا تمشي مس قيني يسوع حس فرحة وين تقاد أنا كان ليه رادا بهدي لي سنة شقايس مشقى وهاي سنة جود بوعيارة أنت سو جولد بسوي أنت سو جولد بسوي سأسو بهدي لي سنة ليرتي استقبل كره هيد كبد عياري سووا دكود عاملي أي واحد الله يستع واحد ساقرتي ملحوينه هنا وين ملحوينه هنا ما هو ملحوينه توكت ملحوينه توكت وين أنا ببيحنا كل شيء نرتي ما هذا هنا الله يستع مين هنا هين مين يسعفوا فيه وهين تذكرني تذكر سعى الله ضافوا فما هين ما هذا هنا ما هو نديده يا منترى وما هو نمنترى نديده سن ما نبشرك النور من السماء ما نبشرك يروح وايد النور من السماء هو نواتين أو هو نوين تذكر annu nur heerhood baan ilaahay baad ka kala dhigay ninna waxaanu hayn ma doonto ninka hoonadi waa hoono ninka reerhoodkiina waa reerhood bal ilaahay baad ku dhashay waa kibir de kibir baa la isku haysta kibir baa la isku xiraya kibir sheer garay barnaamijka wariya ay soo imaan ma soo qabanay sheer garay horta barnaamijka kala sheer garay qabsada shaqadiina aan qodobkaas waan ka hadli doonaa waxa kalo isaguna xiran nin la yiraahdo macallin abdul qadir ninkii dhalinyarta august 4 haysan jiray wallahi billahi isagana waxa lagu haystaa kibir baa lagu haystaa dadka hargeysa joogaana waa dad aqaligu meel kale kaga joog waa anaga aan nala yaabin anagan hadlayna nala yaabin maxaa ku xijiye habriirtaan xijisamee abdii qadirna waa in si dhaqsa bari loo soo dayo labada ninba hadii bari loo soo deen waayo cid uu maqan way isgaranaysaa cid uu maqan way isgaranaysaa shaar qabiil la isu dawladeen maayo cid isu dawladeysa ma jirto imisa ninba facebook wax ku soo qoray oo habeen walba reeraacaayo oo habra wala oo hadal jeclaan maxaa loo soo qaban way kuwaas maxay yihiin kuwaas maxay ka sameysiin cali guri maxaa loo soo qaban lay dowlad baa jirta dowlad baa jirta dowladdu ma cid sharcigu ma cid quluun baa ayu sharcigu qabtaa war ma cid quluun buu qabtaa noo sheega dayo ka jawaabe sharcigu yuu qabtaa dee sharcigu yuu qabtaa sharcigan dad cid kale looma sameysana waxa loo sameystay dhalinyartaas degmada waaxda maxamuud ayay dhamaantood ya ka guucalibaax kuwaas loo sameeysto kuwaas orma orma la idka dhigaya orma meed ahaan jirin laakin orma la idka dhigaya san ku socotaan toddoba cishu ninka ay dhalinyarada xireen wallahi wax lagu haystaana inaan intaas waxaan ahayn aanay jirin xataa maalin qura kamu soo horjeesan meeshaas oo wuxuu ciyaaraba goodir buu ciyaaraa goodir waa garanaysan dhamaantood waa garanaysan ka bax istubardi wallahi billood naanaagta caasho ugu qorantay meesha nagu baxnaayay ka bax baan ku meesha aada sadaysan waxa soo bil akhlaaq daa meesha la keenay hadhow ina balacay meesha maxaa ku soo galay ka bax meesha ka bax baan ku get out saaxa cagmeero baan ku aan waxaan ii sheegaya aan in iimaan reerkoodii jeel buu ku qoray kuyri isku deegaanka hayeena uu ku qoray wuxuu xeerinaya ma jirto in iimaan wuxuu xeerinaya ma jirto laakiin waxa weeye kan waa dad ku gubanaysay dhalinyartaas baashi suldaan cunay dhamaantood waa in la soo daayaa dhamaantood ma aha waliba codsi ma aha waa amar amar weeyaan waa inaad qaadato sidii isku qaadato it's a command ma aha wax lagala tashanayo haddii kale meesha lagugu imanayo waa la garan doonaa reer reer baa xidhaysa huna huna lagu xidhay huna meen ahayn dadkan haddaa maxay yihiin war dadkan meen huna ahayn waa hunatiin adan hunatiin and kan sheerta yarasha gaashamiyaha sheer garee barnaamijka ku tuur beejiska ugu tuur rubal xanayu dadkan oo ilbaxayd weeg hunnaabi maanta waxay dadka ku xireen hunna la nagu yiri hunna haday maxaa tiin hada qolo walba waxa ilaa day on ku soo qabsay gabadhaas soo geeda runta la sheegay quli al haqq walaw kana murra haqq walaw oranaya walaw u qareen alo assalamu alaykum waxa kala caawiyadana meeshan ka galaya meeshan iyaga waxa ka galaya reer halkana ogaadeen cagdheer la yiraahdo wallahi inaan caawiyada kara bunis ka dhimin idinkuna waxa keentay inaad jigjiga sheegatan jigjiga idinkuna sheegatan miya oo abdii la yiri jigjiga magaalay muhiimadda jigjiga kale hawd baan degnaayo gobolka jarar oo dhan baan degnaayo saa u sheegatan ogaadeen idinkuna timirtii
timirtii hore dab loo waa wallahi buuringi la iska karin jiray idinku baahantid buuringi la iska karin jiray baahantid ogaadeenow in badan baan isku xishoonay xishood ma taqaanaan dad baa hala san kolba gaadsano madaxweyne dira soo dhow halo asalaamu calaykum haa asalaamu calaykum kula sara hayo barnaamijka hadda soo galay wee waxaa la wuxuu ku saabsan yahay maayaginbo faasi wuxuu ku saabsan yahay qodobka koowaad arrintan xorriyatulqowlka ee dhalinyartii dalkii joogtay oo dalkooda aaminay ee weliba kubadda ciyaarayay qaranka u ciyaarayay in la yidhaahdo hebel baad hadal kasoo xigatay hadal isagu qoray maaha waa yani madaxweynaha runada iyo madaxweynaha hawdka ka garxajo lagu soo dhisay intaas qura ayuu qoraal meel a soo qaatay soo xigtay mogta referen ninkii qab 7 habeen buu ugu jiraa nin in cabdilaahi fadala dhahdo aan isku deegaannahay gobolka hawdnahay oo lagu shaqaysta dee arab saxaan ninkaas maahe arrintaasan walaal ku hadlayna arrintaa ka hadal qosol kalena jooji qosol looma baahna meesha qosol looma baahna dara qosol annaga waxay naga tahay dhiitaaginta wallahi qosol iyo waxaa ruwaad uma baahna iyo kadda iyo kadda waariya abu sakari jigjiga ma hooyadiin baa iskale jigjiga saa u sheegataan ogaadanow hawaa horta fiiri ma kala baxayna caawa soo qabsada baa runtii wax laga xumaado weyaa ma garan dhalinyarada aad iyo aad baa laga soo horjeedaa marka wallahi dee waa dhib wallahi marka waxaan odhan lahaa dee saas ma fiicna wallahi in laga dhidhiyo aad bay u fiican tahay dee laga soo horjeesto oo la kaco oo la mudaharaado anu saasaan ku odhan lahaa ma garatay waad mahadsantay thank you walaal in la mudaharaado oo dadkaas la mudaharaado oo guryahooda lagu daato aad iyo aad oo waxaan ku ori qacmaha la isqabsado dee marka walaalo saasaan hayo walaalo mudan okay waade nagu jira waxa weeye maamul goboleed baa lasoo wadaa taliya caare maamul goboleed u dhiseya meeshan way burburtay laantini waxaan ka baxa dowladda cusub ee maamul goboleedka taliya caare ku dhawaaqayo waa in dhammaantii loo istaagaa oo la taageera ma taageersantay maamulka axmed aad baad mahadsantay abti may baxdayantay taliya caarena maamul buu soo wadaa adeer sheergaray barnaamijka kaagaa u saaran yahay ama taliya soo saaro sawirkiisa soo saaro ama waxaad doonto soo saaro anigu caawa runtaan sheegaya runtaan ka hadlay walaa reer baanaan u qarinayn xaqdarro ay dad ku hayaan ayaanan u joojinayn walaa cid kale aanan ka aaminsan wallah ilaahay baa amuska nooma barin iyo beenta been baa rabtaa in laydka sheekeeye iyo reerkiina ugu laandheeraysanay ruuxan iyo soomaalida laleeyay waaba qashinbaniyo reerba reer buu ka sheeganaya deegaanka iminkana waxaa laleeyay jigjiga reer baa iska yeeshay oo maamul deegaankaas dssi reer baa iska yeeshay siduu ku wado cabdiile cabdiile siduu ku wado reer baa iska yeeshay buu ku leeyay meesha adar waa lagula degan yahay meesha waa lasaad abahay awogaaba la gud waxaa soo qabanayaa ninkaasan soo qabanaya warqabad naga tagaadna camarad mobilkaaga camarad bama lahay wariya hit the road ka bax meesha soo qaado mobil camarad leh oo meeshan kaale ninkanaan soo qabanaya waxa weeye maamul goboleedka waa la dhisayaa waa lagu dhawaaqayaa dhammaantii waa in taliya caare madaxweynaha sawirkiisa soo saarataan dadkiina facebooka ku jira anigu caawa waan shaandhaynaya bal waa car waa ninka soo saaran waaye inamada yare jawaawistaaye tuugta waa dhegeysataan inamada yare tuugta ee meelahan muusadaba carra waa dhegeysataan oo sawiradooda waa saarataan bal car waa ninka soo saaran waaye car haaso dhow inaad waa ku salaamay taliya taliya bal waa kaasu haaso dhow soo dhow madaxweyne caara ma taageersantay madaxweynaha xaqa iyo xalaasha sug ukaadi waa madaxweynaha xaqa iyo xorta iyo xalaashaa iyaad u aaminsantay waa kuma may sheeg meeshan ka sheegadan meeshan barubugaanda waxaa lagu wareeriyay muusa madaxweynaha barubugaandada weliba garxajis baa sii faafinaya muusa madaxweyne bal eyga eygu dhalay garxajise mar daban muuse madaxweyne ku sheega an arko car aan arko car aan arko wakaas bilaadhiig fuqo bilaadhiig muuse bal arwa ninkaan arko
هذا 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 صاحب سيد هذا عري وعري صح سأسوقرا إنت أبو سوقرا سيد هذا سوقرا عري سوقرا ماشان هل جنبان كتير هذا هل جن ما بلوك بلدك ولا كنا واقعيا ماشان وح اللي وحيا لا ورياي أتشيغان بوها بانو مليني أتشيغان بوها موكتي كنت مرد جيسن كران كنت واحد شيغان لي لا يو جيسن كران مجفتو وحوي بربغان دال نقولي مدحوينة موسى موسى هل قم نحن كوي ورا عرّ أيام مدحوينة وح فهم عقلي يا شادر عرّ أيام مدحوينة أنك هتدور كتيرة عدالة بس ما كعري تاجر وسوبر كيس صوصرت هاسودو صاحب مكو سلام صاحب وان سعد سعد قالك الله يراي مكان بلوجي سقي أهبريل تلا واي سوبر حنوت شجع عقب الله يسوي نقب مش ابن فتال يا ابن فتال صاحب بلوجي وان بلوجي ها مكو سلام صاحب والآمن واك ها قضي بلوك هذا ويك ها دعي ها كس عنيو مركا محاطرينيو وقادين وقادين بعوا كشان سما وان وقادين مو قادين باتي نيو صاحب وقاديني إساب وهشيس وقاديني إساب وهشيس اللي جايسو نيو هاي أنا سببت واحد يشاكتا عبدالي عبدالي واتوك عبدالي هرتوك عبدالي عبدالي واتوك عبدالي واتوك وعبدالي هيدا عبدالي واتوك لا يكفرته لكن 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 aya sheekadi waxa uu bedeshay iyo gaadin baa imkana noqonaysa dad markii hore halkan baa u dagaalmaysay oo Soomaaliya oo walaal ah nabad dagaalama kagaas markii dadan wadataa dadaa iyo tiinu dhinac hor xirna warmaya ma isla sahib anigu hadii anigu hadii dhaho haga farmaajo anigu haga farmaaji haga Soomaaliland hadii la dhaho haga Soomaaliland ya in xigana moogta haga Soomaaliland صح كاكا هنيو نيو يا مول كبروك دفتا كبقني ها صح وان كبقني صح كسو مر كل قف هذين هذين هوي كيلاليا موسى هندرا هي سو قرين هي سو قرين موسى هندرا مدحوين عاري ميديا وحرام ماينو قفص ميديا وانو قفص ها سو سو نينو غادينو حلالا نينو غادينو حلالا هدو تاك هرغيسو ونين نينو غادينو حلالا هدو تاك هرغيسو يو برقو سيو دونو او حدلايا بلسي مقدشو يا قالك ايو يو ماشن للي هي بوساسو رك با لغا سو ديبي هدا قلب دغه خمه هبا رك لا سو ديبي هدا ما دويسا قلب خاين سو ديبي هدا ان لغا سو ديبي مويسا سوماليا صح رك بدن با لغا سو ديها سوماليا سو هلغمي هيا gaashaman diga awanan diga dhagax burban diga meel walboon diga oo kaan burban diga rabasan diga darban diga arjoogban diga shabeelan diga waxa soo deegaan oo leey waan diga nin balaadan baan marka marka caawo sheeka a keentaan een tigtiga waxa iskale een iskale daarinta soo wax isku jiray saaxib anagu waxna la dagaalamay digeysu saaxib anagu waxna la dagaalamay waxna la dagaalamay ilaa shan derbi ilaa eridas araba joog jiray aniga yar fulaad ay joog jiray sida markaaniga
نين هالك كهار وين صح ورهدا حدا ما مكرت سوال دوك ولا هاي علمنا مكرت وارتي وماشي حق صح عدة وانا ضفت هاجرتها مقرنس أريج أو قشة هوب كب حسا وحاصر نواد دسك ديجا نداس قبل كشر وين واللي بخير كلا سير يا سلام وخير يسا برضه لنا ونوجي مقرت ورد كل شيء هل جنبان كل شيء هل جن كي كل شيء ما هين إن اللودان أو تراضان شاكلا وقاعد إذا كنا نقطان أنا لا في حاول ده يعني زي نشناليز تنبهد إثيوبيا بدي دني ورانا يا هل جنبان كل شيء واحد قبيل شيء هيا وروح قبيل كذا وهذا وعبد إلي عبد إلي أنا وهذا هل جنبان كل شيء قبيل مران ونا ونا نوما نوما قاري بهذا هل جنبان كل شيء هذا الشركة هذا الشركة نقص عصمرة الشركة نقص ما ذي حانتو نك هراء ايوه هراء أنا لفت حوجة حوجة أي لهيد نك هوجة من هذا دورناي نكاسو أها شرقة إدمي سومالي كأها وهراء نحلك أنا لف كتجي نكاس هذا دورناي مركا مركا أنا قبيل يا مرا وحش شكله إنه بقاري بس وحوي وحن قبيل يا بلايا ذا وعبدي لي توك توك دلعي ما أنتي شكله هناك مركا وحلا ذا هاي أنجو إلا هذا عندنا كم شيء أنا إنه دجان كاسنا بنلا دكتا أنا دس كات دكتا وروح هكذا شيء أنا نيو ورا أنا غلقنا أنا غلق كل جل أنا واحد أنا نيو واحد قال خود كل ترنا قال كعبديلي وان كل ترنا وان عبديلي وقت ما قرر أديت صح مركو قاعدين من هنا هذا خبر العرب ميل والبون دينا ميل والبي هي وين الدجي ميل والبا إلى هي وين الدجي deegaanka aan ku hadlayo anaga originally keen aniga aan ku hadlayo originally keen meshas oo joogo wax ku sabartay ha marka waxa weeye in marka daroodo daroodo waa artino adaw noqdayba daroodo waa artino adaw isku noqdayba war daroodo waa artino adaw isku yahayba adaw daroodo saa waxa ugu bayo magar warsooka ku dhiibeynayo sooka wax dhiibey farmaajo sooka wax dhiibeynayo daarad uu yaqaan ninkaas daarad ma yaqaan waa otu warba siyaasiin toona daarad ma wadaro waniyo warma ahawaniyo qalbiga wax bas ma ahwa ma qalbiga wax bas ma wasaytir barnaamijka laga soo dibo warmi dhaha ابن فتالة سعكوس عمرك والمرة جرحج سو جرحج سو أنا أقول إني داراتك إني أنا أقف عني والله داراتك ساعة ما أنا أقف عني ما جرت داراتك توجد الشيء فرماجو هو جاي وصار وصار إنا كان وصاري سور سودو برمج كشتري ساعة ما أنا أقف على ما جرت صح أنا أقول نول نو أقول أنا أقول نول نو أقول ما رأي أنا نيو اللهم مرنوا بحيان مركا ده ماشنا ولا واللي هاي نين كستود غالي ولا بحي ما أنت هذا إيش أسمراء واقيش رأيك جو حق مركا هذا نشرك وصورنا معنا إن شاء الله وقول بقصورنا ماضي مركا ده أنا وقاعدين واحد قبل وانقرت وانقرت أنا أنت سوين أدوم مركا نيو ما حكى لك هذا waxa kaloon ka hadlaynaa arinta maamul goboleed lagu dhawaaqay dhawaan oo madaxweynihii xaq ahaa ee xortaha ee la doortay ee umadu dooratay ee taliyacare ayaan arintiisa wadnaa mujaahidka duurka ku jira sida juxo kale u dagaalamo
dhegeyso adigu maxaa duurka u gashay soo duurka maxaa u gashay duurka maxaa u gashay inaad cadaalad darro u gashay soomaa majidho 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 dawada ku wada rag ninkan taliya caara aad leedahay majidho dawada ku wada majidhana waa lagu gooyay magaciisa inaad dhegeyso inaad dhegeyso wixii annagana taageero shay hadii Israa'iilna taageerto waan taageerinaa adigu dantaada eegata markaad waxaa jirta bolod kale interestku interestku ciddu ku geeyad raacaysa taas waa la yaqaanaa taas waa ka laba laban meel laakiin halganka adigu waa waxaad yacni wixii aad ka carartay wixii aad ka carartay iyo ninkama ka carartay markay la taageerto qasabuyad sax ninkana ka cararay ma fahantay halow war marka soo war anagu wax kasta horumar horumar wax kasto ni ay anagu waan ku faraxsanahay niyahow Soomaaliland wax kasto horumar ah waan ku faraxsanahayba marka saasaan ii sheegaynaa marka niyo khayr ma ku rajaynaa niyo good night okay adigu jifada onolof ka tirsan ninkan ma taageersantiin mise ma taageersan runtu wax kala cadee ninkan oo cadaalad darrada diidu keke noo sheegay imika onolofi war taliya caaran ku leh taliya caaran ma taageersantiin Soomaaliland anagu horta Soomaaliland waa taageersan niyo hadda hadda waa ka xunnahay hadda Soomaaliland hadda wada kala tagtay ma aha ni war ognahay war ognahay dhegeyso midaan ku sheegay Soomaaliland wax la dhaami jirto iyo way kala tagtay ma garatay aniga aan khabar yunus war khabar yunus iyo khabar jacayl inay dagaal bayaan waan maqlaynaa ma garatay taana waa laga xunay oo taana anagu ka xunay ma garatay marka Allah ha dagaalka joojiyo jabhadiina war cad baa leed ka rabaa anagu manna ma rabno saaxib manna ma rabno hadhow waa isku keen wadaray idinka iyo macamuuse iyo dhamaantiinba imikaba war cad wayna qaraa ku soo raasartan tirada mujaahidka duurka galay ee wuxuu inay taas uu raamaysid ninkana taas uu raamaysanaya waa inaad taageer war saaxib dhegeyso taageer hay dhegeyso kii allaale kii inigu danii wada anagu waa taageersanay kii allaale kii soomaaliya wariya wariya madaxweynaha fifa caaraha soo qoro anamadiina meesha ku jira garxadka sheeganaya wax alliya waxa tiin galmayna anagu garxad soo xanaynaa naabiino nabad habarita nabadan raadinaysaan baan garan lahay wallahi bilowt lahay ninkaa inaad garab istaagtan okay maxay kusoo gagabaynaysaa war waxa ku soo gabanay iyo heshiye war waxa ku socdaa war madaxweyne afriqa aga dadka hadda dagaalka afriqa ka socdaa war dagaalka afriqa ka socdaa allah allah qabuuciyo laakiin allah qabuuciyo iyaga cid qof fatax ma jirto may iska daa qolada iyaga filinkooda wala soo gabanaya ama ha calaam ama ha barrotaan wala yaqaan iyaga wala yaqaan may horta tan tukarraq wartan tu kara qorta ma jarteen waa iska kibi waa meeshan faankooda iyo faankooda waligood waa weeyo qodow iska faantamay ma garad laakiin ma yoo qof ay soo galgalay magan waxa xadkay ona la fuxan u sheegaynaa waa inay halganka taageerta iyo dadka xaq u dirka wan la taageera hadii kale xaq u dir ma tiinay tuug isurusatibaati wallahi billahi tallaah fogaad kale baan kiriba ku taayaa waa faisal shilaabi wiidi faisal soo faisal tagani imi ka barnaamij ku daawanaya waa nin weyn ahal gamaaya faisal shilaabi wiidi imi sa chairman u taager idiguna mar qulano hadla hal qulano marka idigu arintina gaadhaan baa leedin cid kale inay guulaysato ma rabtaan miya waridi uu ku soo gabagabeeyay saaxib uu ku soo gabagabeeyay ha war adeer waxi wariya barnaamij kale shirkad uu ku soo gabagabeeyay dhegeyso waxo dhan ba korkan ka marayba waxaan ku dhahay ani wax allaale oo Soomaaliland horumar u wada caara ha noqotee adii ha noqdee waan taageersana ku dhahay moogta muuse good buu ku ridaan ku muuseaan idii sheegaysa muuse horta taariikhdiisa imika kaagama sheekeyn karo ma garatay laakiin haddaad wax ku war ka wogeyn waxaad soo ogaataa arrimaha ka jira geeska ku xiga iyo arrimaha Soomaaliland ka jira
شوغو مركا شوغا تكدب مركا ورصة حيريسة تلي عهرنا مالكو قرصة دا اونا لفتين حدك لو حوية سومالي دي دي اوي سي قلب دقح مال والبا وكعنا مال والبا والله بقريني مال والبا تقني سفارة والبا تقني سبب تايدو كنا نكا عدالة دو دودي او تاقير نيكا قلبي دغه حد يو شي سنه شريت صدر كي تاغيري رير دتكاس هي شريت مركي غران كا صاح ناي اندهه لغي خري دتكي تاغيري و هلي دتكاس هي اسغون ما انت وخسكيري موسى سلام عليك اليو كنو غدني ورا نغو قلبي دغه ما هو وانا بي سو ديبن كون ام بي سو ديبن ما كرتي دا هاي لا يبلو طلعين ماشي لك بحين سك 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 سواريا سوك سوك برامج كالا شركة ويقن كليب كي سوا صوبة حيا شركة ميشان لغا يا والله عيد كالو عرقو ما تهلق ووضو ووضو الصحة قصة عطا نقاسة اترا وحا كالو دنوا بورش إذا على كالا يعني يا شدد شدن يا سن موسى ساكو قديني وقفصان والله موسى ورادة الظلمي والله اسكال عياد دين تاد كفريس دين تاك فريسة برجع سودو هل جمع فرمولي سلام عليكم شير قرية أما ما يصنعوا بح فرم مدوني سنة بينا أما تتكا بنت شيء يسود يصنعوا بح مش دمنت كبح مش أسودو بح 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 وحلا ريا وحي كسور كذا هذا يد حقه هي عروج كسور كذا مش أنا سكب بح ها واكو مقلى يا ولد صح مدحوينه وتاجر سنتي ديق يبو انا تي واو دي اركتايو عادي بن ابو فيها ما وقت ما وانكو اركين عصبات هي boli bu waxa laga yaabaa ninkaaga soo inaad garxays baahayn laakiin halkan ka taageerto wan garanayna halkan ka taageeray ba tahay ninkan oo qudhay dareer qudhay ma taageersana samaroon ba taageersan ayuu ba taageersan dhamaan xeer hoodan ba taageersan runta la markala dooniyo inta aad taageersanina markay kan cududa iyo dawladdu soo dhisan tahay markaas ay taageerayaan dareerada ka duun isma wadaan wallahi gulu waday inaad ka noqoto aamusto wax iyo inaad sida rag yeesho wax ka dhaxay ma jira yaati dadka qolada tan xabar iyo in iskar xaji sabaan hood suldaan diiriyo وهذه هي سهولة عيناشا وان قرتي مرخي جيغان تانا دي عيو دي عيو دمان اللي بيح ذكر حجيس مرخي هالكا كغها يبان لي سومين لا يوحا كبح ميت بان كوشاقيا لغيسو هيا مجهد وحال الله ربا انت لي عارا لسواقبتو شاكا كلاماش وحسنين يقو حال سواقبانايا waa iyo aqaliyad iska dhaadciye aan waxaan laga yaabaa qof dhuunin qaata tariic aan halka information kiis inuu bixiyo kuwaas horto iyagu waa in la dilo weeyaan kuwaas kuwa noocaas sameynaya ummada basaasaya basaaska waa in la dilo tariic aan halka inuu bunti laan inuu bunti laan yahay raaco oo raacaya moogta wax Soomaan laan dambayl ay raayo loo turaya ma jirto tu karaqba dhawr jibin laga sameeynaa waxaan ku yiri balan balkooda ku wan soo socda shalay leeyeenay hartiya
أو وحي هاي ذا عيسى موسى أنا اللينا يا بلايا أنا اللينا يسا يلا أولها ورن بالهديد تكرغ له هو يا رانا محي أوران لها يعني وراي كان كيو روش كيبان هو يا راي مالك هذا كان هو ضعيف وحي حق أدو ديار متي أدو ديار متي هاي نوك راح تسبا دي واحد لماذا أنا كالش يا كيب ديار متي أدو هل قل كيناس كيب قاعد أدو ديار متي ولماذا لفت جوز؟ ولماذا لا دراية لشيء يا وحوي كوي دورة شذا كوي دورة شذا دم ببسي ويجي وأنا ولماذا ما أكتي دورة شذا أنتي دم ببسين ببلا ديك لا أنا وحوي وحوي اللي بقى أضان وضدنا هاي سكول كأقومها هرجي صحافة ضي ضمور دافين بالقرار قبيلة دهلك كجرسي سنتي تذكر ورماشني دوفانا كان عاي تيل عيو يلو هيا كان عاي وحبا هل قدد موجين هل قدد او لور بريز موجين وانين مرة كارنو حيرا دارو وحن مغلاي كليب وحن دقيه اكو مغلاي سوق وله انو ميهي سمرناني وحن هاي جبريو بكر نكن وانين جبريو بكر ورطي احمد سبعيه سمتر لنا دو نكا شيخ ديگا دينا شيخ ما هو شيطان توقع وشيخ شيغان ايا وحوي ايا ادر وحن ووي الا شيغ ويا ماشن بالو هيا وكسوق بني وكسوق بني اوكي معك سوق بني سلام يا مولودي مساج دو فرتي خيرو هل كاك راهي بان كلي هي هل كاك راهي سفي عم بضب في صان نغنا وانا كلب فينا وانا كسو سلام ادي اد بان كسو سلام السلام عليكم انا حسنت ان وحسين دونا قف كان حسين دونا ان دمانتي مرامش شركريا در ان قودبك كوغاد اكو نوقدو ان وها تدبا هبين كخران ان سواش السويدين عاوحوي مدحوينها مطاير سنتي مسمى تاجر سنتي. كума مولود وصاد بخوش سلام يا أختا. الله يذكرك وشيء نادر هذا. السلام تاني وحراك سلام. هاي. كورنيل عيارات مدحوينها مطاير سنتي مسمى تاجر سنتي. تي أنا وق. عراس ما أنت. الله. هذا بقول كل أنا أقوى يا بقول كل أنا أقوى هذا واحد صوب حي مترس ما كسر صوب حي وكمان ده يسوق بتاعي ما كان هو يطلع عبد غاي دبور بمان هاي لنا شوقة نيلنا شوقة بمان هاي وهو يه وحنكو باش خودينه قل ذي نال لنا محمد حوينها استكرد يسوي حي يسوي بمبورين لادي أما حوينها يدك واصي سان إذا كاب عصي ماي ما شفته أنا موردو حقيقة كل شيء جاية. قلنا قلنا مرة كم حكوا عصر الناين يستكرد من الحين أسوس ميان كندا نورث أمريكا همين دب وين ميل وول بيستكرد يسلكوا قلنا حفلة لقبتو حفلة يبيع مصان رابط من الحين إذا كنت أحب أن أقول لك أنا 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 أقول لك in lagu duulayo hadii in la dirayo waxa hadii la gudii garxajis ee farabadnayd ee maana in la soo qabtay la dooray ninkan in la soo qabtay waa runta sax waan ognahay ana xaqiiq anaga la hadlay caare aniga wajahana ana la hadlay shalay iyo maanta anaga la hadlay xaqiiqda anaga koogsna uu ogyahay caare in lagu intaydi gaalada fi ku dilay eelfay markii hore ku fashilmay ay ka soo noqday haddana waxa loo celiyay inuu caare ku soo dilo laakiin isku ma dhimanay maanta caare ina kaayba ku horeynaya runtaan ku sheegaynaa waa go'aan naga go'aansay cadawl sadaan lahay ee runtiina maanta hadday doonayaan nabad kitaabkan ay la tiin ku wardayaan ay wadadu qaadeen wadada ma soo luqay
waxa weeye mid kalena aan ku sheegay waxa weeye wadaadadan waa lagu gabanaya arinta loo socdo waa haare markii horeba ragan dhaaranaya kitaab qabanaya kitaab waa kitaab kiyo kaahina inaadir waxaan ku sheegay waa ninkii ceelafayn dhiiggiisi waxa yaalaa uli saraakiishii iyo mujaahidiintiisi muuse biixi ma uu direen oo wuxuu raacin lahaa sadaadiintii iyo garxajis ayuu raacin lahaa oo hargeysa fadhiya ninka muu tegin waxa weeye arrin qorshaysan ayaa arrintan u baxday caaraal hadda waxaan kuu soo diri karaa markaad barnaamijka life ka baxdid waxaan kuu soo dirayaa sir aanu qabannay oo burcoay ku jireen habar jecladu oo aanu qabannay oo uu suldaan siciid uu maanta ka ahaa inuu hogaaminayay websitekan kugu soo diraya haddii alla yidhahdo markaan life ka baxno waana kasoo sheegayn xaggan life baan kaga jiray anigoo markaa yaro kaa bilay qaatay ayaa xaggaa xaggana soo galay marka inaader arrintaas aad iyo aad caare ma nin jabaya maaha nin aysa gelaya muuse biixiyo ina kaahinba arrintaas cid walbana way ogtahay garxaajis oo dhan arrinta uu seexday haddii maanta caararay taabtaan in hargeysa madaxtooyada lagu soo gelayo waxa weeye ina kaahin baxay wax kale maaha waa caare wadaadadana inay hoosaasiyaan oo la yidhahdo waxbaanu heshiisanayna waa kitaab qur-aan akhriya laakiinse arrintaasi ma jirto waan ognahay waxa weeye marka haddii alla yidhaahdo wax arrintaasi haba yaraatee shaqaynaysa ma jirto cid kitaabkay ku dhaalanayaan ma todobadii toddoba jeer maa kitaab aanan gacanta noo saarin toddoba jeer maa kitaab akhtar inagu dhaalanayeen waxaasi masha waxa weeye annaga haddana sacadoos waxaa naga gooda garxaajis oo saraadiintoodii oo dhan ay joogaan waanu ogolahay waanu qabsannaa tolkayo laakiinse jeegaanta uu ila kaahin hogaaminayo iyo muuse biixi si cadiyos mar naba u qorsoomi maayo go-aanna adaan waanu la qabanaya annaga lakan jeegaanta ee uu hogaaminayo ina kaahin raggii uu kusoo laayay celefen oo ku fashilmay hore ayaa dhiiggiisii weli taagan yahay markaase u dhici kartaa inaan kitaab dambe aan ku soconay maaha caaran inay ciyaaryaar ugu tegayaan maaha ina kaahin ka iman maayo hadduu caaro soo qabto soo dhaafi maayo banka saraareed bartaas ugu go-aya kowdhe ina biixina fadhihi maayo ceelafayn ceelafayn fadhi sudaadiintii horaa xidhan oo ka mid yahay sudaan tijaabiye xaalato ciidamada baxay baan ognahay kuu tuqara kasoo baxay baan ognahay caaran uu ogyay annagaa shalay iyo dolartaba la hadlinay life loo hadlinay telefoonka kowdhe maalmaba annagaa la hadla waxa weeye wuu og yahay in ciidam ku soo baxeen laakiin maanta garxaajis burca way ogtahay habar yoolis way ogtahay garxaajis oo dhan baa og marka waxa weeye xaqiiqdu waa taas wadaadadan meesha waa lagu jaaraa haabinaya laleeyahay wadaadadan inay qur-aani akhriyaan wadaado wanaagsan baa tegay oo aad u waaweyn oo ka mid yahay sheekh dir waa lasoo dhaweynaya laakiinse wadaadadu waxay moodayaan arrin dad la heshiisiinayo wax la heshiisiinaya meesha ma jirto waa tignig iyo farsama lo hadii la heshiisiinayo saddex sidaa la heshiisiin lahaa waxani ma jirto waa bro arrinay wataa shirkoodii maanta haba jeco ay burco ku galeen ayaan la soconi iyadoo life oo ila waxba qarsoomaane ayaa obsadiyada ku jirta kowdhe marka arrintan waxba yaan laysku daalin ergadan badanee tagtay iyadaas ka tagtay waxay u tageena waa caare jana la caaran in ciyaantaa lagu soo qabanayo maaha marka waxaan ku leeyahay arrinta garxaajisna meel bay u taalaa caarana ciyaantaa kusoo qaban maayo hadday caara ciyaantaa kusoo qabtaana iyagunbaa eedaya caarana wuu ogya waxaan jecelahay inaan dadka aan siiyo janis aan ka baxo arrintu saas ayaa xaqiiqtaa xaggan xitaa limaasmatalis waan ka hadlay markii uu soo qabtay
انت هذا كل شيء يا كل شيء كذا أنا ونين هذا كيس صعود هذا صنعنا مدحوينها مقام كيس سيا بروباغندا يجي لغو فاضي خير والبن نبي وطن نكن دات كورن با يا تعال وين كنتان سوريدي سي سكريدي سا ميديا يكلي بدي سو كنينا أنا وين تاسد كعود صنع وايو واحد مودا ميديا يبل نجيك بدي أو يعني بروباغندا دي يهب الباع مدحوينا أيو وحن وحش عنا يا درما نكن ماشاش مدحوينو كي هاي ما بقبلنا ولا غدا واقية موسنا نقول ما تغيرسين ما لو قرين عدة كوس هذا شنا ما ده حلقة توك تي غير كا عارف كور ما أنا قوم ده حلو ما هو قصير مصبيحي هو هذا دورسين عارف كور ما ده حلو ما هو قصير مصبيحي كودي إيه بكرة واتيو عين سيد أغذي عارنا ما هو رب ميديا أنا هو حناي نين ميديا هيك شقيا كل تاني يا كل هذا عبد غني دبور بلا ميديا هيك شقيا نكمل ميديا أي أنا هاي هذا شر أم الصلاة ميديا ما أودو هنا ما هو بتصدق ليه markayna wax weeyo runtii waan ku leeyahay haddana waan ku soo diraya in ka baqan leftiga baxdid arimaha aanu ka helay aanu ka qabanay sirtooda waan ku soo direyna arimahan taayadana waan ku soo diray gacalay insha Allah hadal yado markasto aan leeyahay waan soo joogayna caawinay group media sameeyay laakiin ila mareekano meel walba beejuin baa sameeyay waan ku soo bandhigi doonaa program madaxweynuhu qabanay iyo soo shaqeyn doona hadii la ilaahdo markaa idinku ka shaqeeyay od weyn news Okay, I'm going to go to the next one. انتاسم برنامج كوكسو قبل جوينيا هتيال راحضو